Malin maalmaha ka mid ah, nin ayaa Nebi Maxamed u yimid sallallahu calayhi wasallam, wuxuu ku yiri: yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, maada aquul or kayfa aquul xiina as'alu rabbii, maxaan dhahaa ama maxaan sheegaa markaan rabo rabbigeyga inaan wax weydiisto. Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam gacantiisuu soo qabtay afar arrinuu tiriyey rasuulka ku jira, afartan farooduu ku tiriyey duco. Markuu afartii arrin u tiriyey, uu farta ugu tiriyey farihiisa afarta, wuxuu ku yidhi: haada ducaa, ducada mujida, tajmacu laka dunyaaka wa aakhiratik, ducadan adduunyadaada iyo aakharadaada way kuu koobaysaa. Haddaba ducadaas Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam ninka ribaadiyaha uu baray uu ku yidhi: adduunyadaada dhan iyo aakharadaada dhan way kuu koobaysaa, maxay tahay goormaana lagu ducaystaa? Ramadaanu ya Ramadaanu ya Ramadaanu shahru alkitaabi tilaawatan wa qiyaamu. Alxamdulillah wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillah walaalaha ilaahay dartiisu jaarahay meel walba aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 7-iyo-10aad oo ka mid ahaa ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii barakada, bishii dembi dhaafka, bishii qur-aanka la soo dejiyey, bishii leylatul qadr ku jirtay, bishii la ducaysanayay, bishii ducada la aqbalayay. Sidaa darteed waxaan jeclahay maalin walba ama maalin dhaaf inaan kula wadaago duco aad u qiimo badan, duco gaaban adduuniya aakharaba kuu kulminayso. Saa ugu ducaysatid, u xifdisid, walaalaha kalena u sii bartid. Bakhiil ha noqonin, khayr allah ku siiya. Ducadeena maantana waxaa wariyey imaam muslim raximahu llahu tacaala. Abi malik alashjaci radi allahu canhu wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah nebi maxamed uu jooga nin ribaadiya soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, maada aquul ama kayfa aquul xiina as'alu rabbii, markaan rabo ilaahay inaan wax weydiisto, rasuulka ilaahayow, maxaan dhahaa, ii sheeg. Nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam ninkii gacantiisa soo qabtay ama nebi maxamed gacantiisa afar arrin u xisaabay, wuxuu yidhi: waxaa tidhaahaa allaahumma gfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii. Allaahumma gfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii. Soo uma jeedi ducadan adduun dhan iyo aakhara dhan ay kuu koobtay. Siduu nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam yidhi, fiiri: allaahumma gfir lii, waxaa ku bilaabaysaa ilaahayow addoonkaaga ahay, addoontaada ahay, dembiyaan galaa habeen ii maalin, ee ilaahow ii dembi dhaaf. Allaahumma gfir lii, qofaan adiga ahaynoo dembi dhaafa ma jiro. Waxa ugu horreeya weydiisanaysid inuu ilaahay dembigan ku culaysiiyey maalin walba aad samaynaysid inuu kaa dhaafo, taasaa ugu horreeya ilaahay weydiisanaysaa. Tan labaad, dembi dhaafka waxaa ku xujinaysaa waxaalaad irxamni, ilaahayow haddaa ii dembi dhaafta ilaahow ii naxariiso. Hadduu ilaahay kuu naxariisto, waad liibaanta adduuni aakharo. Tan saddexaad waxaa leedahay wacaafinii, ilaahow icaafi. Waa ka soo sheekeyni mucaafaa macnaheeda maxaa waaye. Rasuul sal sl markuu caaisha baray: allahuma innaka cafuwun tuxibu lcafwa, icafi waay macnaheeda, ilaahu icaafi, wax walba iga caafi. Ducadii kalo allahuma inii asaluka alcafwa waalcaafiya, mucaafaada waa shay aad u weyn. Waxaa ilaahay weydiisanaysa sidoo kale wacaafini, ilaahu icaafi. Tan afaraad, ilaahay waxaa weydiisanaysa risq: allahuma rzuqni, ilaahu igu arzaaq, ilaahu xoolo badan igu arzaaq, ilaahu caruur badan igu arzaaq, ilaahayow wax walboo khayr igu arzaaq, allahuma rzuqni. Taasaa leedahay. Haddaba walaalayaal, soo uma jeedaan ducadan khayr adduuni aakharay kuu koobaysaa? Hadalkaa nebi maxamed aa yidhi sallallahu calayhi wasallam. Sidaa darteed waxaa lagaga baahan yahay inaad ku duceyso duco gaaban waay, haddii la qoro waa nusleyn waay, laakiin fiir adduuni aakhara dhani kuu koobaysaa. Daas waaye u fiicanta ducooyinka nebi maxamed sallallahu calayhi wasallam in lagu ducaysto. Inta adig wax isku soo aruursan lahayd, ducadan gaaban oo adduuni aakhara kuu koobaysa inaad ku ducaysatidaa kuu fiican. Waa hadalka nebi maxamed alladii uutiya jawaamic alkalim, waxaa la siiyey kelima gaagaaban laakiin macno badan leh. Ugu dambeyntii, ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro dadka ramadaan loo dembi dhaafay. Aamiin yaa rab. ilaahu dadka naarta ka xoreysa nagu dar,
إلهي ودتك ليلة القدر وفجسي نغده آمين لها إله جنة وكلمي آمين يا رب. جزاكم الله خير بارك الله فيكم وحكاها ودعانا قال إنا حفظيسي كد عيستيد ولا لها كلام نسيب برتد بخيلها نقول أجر بغناه ليس أن أجر أهلا أذن أجر أهلا بخيلها نغن خير الله كسي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.